howlgallo ay sameeyeen ciidamada galmudug gaar ahaan kuwa ku sugan cadaado ayaa soo bandhigay dhalooyin ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha ciidamada booliska magaalada cadaado Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in maalmahanba ay ku raad joogeen raggan iyagoona soo bandhigay dadkii watay. Waad ujeedaan alaabta meesha taalla koonfurada oo ka kooban 124 xabo 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha 9-aad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddah ayaan raadinaynay. Waa la daba joogay curaan badan oo dhammaan shacab degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaa mahadi waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo umradaas oo ka koobnayd 6 kartoon. Saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan taarigadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe gaay baabuur kale ay ku soo gadiyeen uuna u wado xamar u wado qaybna halkan u wado. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootaale, gudoomiyaha degmada cadaado, ayaa shaaciyey inay jiraan dad kale oo ka ganacsada qamriga ayna gacanta ku soo dhigi doonaan sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu. Qamriga la keeno cadaado, dadka keenana waxaa ka mid a dad ciidamada ka mid a, saan xogta ku hayno, dadka gadana waxaa ka mid a dad ciidamada ka mid a, especially ciidamadaas militariga ayaa ugu badan, biliiskana qaybo ka mid a inay lug ku yeelayaan umalaynaynaa. Taliyaha guutada tima dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay, biliiska leera laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabnay inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka daraagiska xashiishka wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan dalka kama uu shaqayn karo hadduusan ciidamada qayb ka mid a lugka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniya ku caadi ahayn adduunkuna ka caadiya. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.